iyadoo ay ku beegan tahay 20ka bisha 9aad 2020ka subaxnimo isniin ah waxa magaalada qardhay xarunta gobolka karkaar ka bilaabmay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha hadaba waxaan ku suganayaa xafiiska guud ee gudiga doorashooyinka oo ay saaka ka socoto qaadashada kaadhka codbixiyayaasha waxaan goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada qardho maxamed buraala abdi seed gudoomiye ku xigeenka gudiga doorashooyinka puntland abdullahi mire iyo gudoomiyaha gudiga doorashooyinka gobolka karkaar maxamed ismaaciil maanta halkan dahfurka kaararka bixinta codbixiyaha aan ka dahfurayna qarro oo noqotay magaalada magaalooyinka waaweyn magaalada koowaad oo ka dhacay doorashadu waxaan rajaynaynaa inay si fiican loo qaato kaararka bulshada reer qarood waxaan ku bogaadinayaa ama u soo jeedinayaa inay qaataan kaararka sababtoo ah birtu waxay codkooda ku bixin doonaan in waxay qofkii kaar haysta marka dhammaantood waxaan dirayaa guud oo ah inay tagaan soo jooyinkii codadkooda kaararkooda qaataan si birito fursad ugu helaan inay dadkooda u codeeyaan waxaan bilownay kaar qaybintii dhammaan soo jooyinka magaalada iyo tuulooyinka iyo guud ahaan inta degmada qardho hoos timaada waxaan ka bilownay qaybinta kaararka waxaa shaqeynaya tiimamkaasoo qaybna ay wareegayaan oo tegayaan seejooyinka magaalada ka baxsana kuna ay joogaan dhammaan seejooyinka magaalada gudaheeda ah magaalada gudaheeda waxaan ku qaybin doonaa 8 seejo kaar qaybintaasi waxay socon doontaa muddo 8 casho ah bay socon doontaa 8da casho waa wareega koowaad wareega labaad waxaan lagu qaybin doonaa kaararka xafiiska degmada ee gudiga doorashooyinka intaas maalinta doorashada markii la gaarana seejo kasta waxaan geyn doonaa kaararkii haraaga ahaa ee soo haray baan geyn doonaa sidii muwaadinka ay labada wareego hore u suurtageli weyday inuu kaarka qaato maanta waxaanu joognaa waxa weeye in isbeddelka u weyn oo waxa weeye dowladnimadeena waxa weeye lafdhabarta u ah waa waxa weeye in talada shacabka loo dhaweeyo in maantay qof walba shahaadadiisii oo kaar ah gacanta laga saarayo beritan waxa weeye awood u siinaysa in waxa weeye codeeyo waxaan rabaa inaan waxa weeye xuso in dadka waxa weeye kaararka qaadanaya qof kaarka u qaadi karaa uunan jirin waxaa nagu maqaala ah in dad badani ay dadka kaararka urursadeen ama urur siyaasadeed ha ahaado ama oday dhaqmeed ha ahaado ama qof kale waxa waaye bulshada ku dhex jira ha ahaade qof dadka kaararka ka urursaday xaq uma yeelan doono inuu waxa weeye kaararkaas waxa weeye u qaado qof walba isaga keliya baa xaq u leh inuu kaarkii waxa weeye uu qaato haddaba mikrofoonka saab tv ayaan waxaan la dhexqaadnay shacabka iyagu halkaasii kaarka ka qaadanayay sida ay u arkaan waxaan qaatay kaarka codbixinta insha allah waana ku faraxsanay inaan kaarkaa qaato inuu waddankaygu gaaro macnaha xor inaan kaarkayga qaadan karo codbixin karo aad baan tiro u faraxsanahay maantay waxaan soo qaatay kaarkii diiwaangelinta qofii cod 4.5 laga gudbay qof walbaaba individual buu kaarkiisa u qaadanayaa sidaan u qaatay process buu marayaa suul baa laga qaadayaa meel baa laga baarayaa guduguna shaqo fiican bay hadda hayaan sida noo muuqata runtii waxaanu soo dhaweynaynaa shaqadaas inoo bilowmatay iyo hayaankaa wanaagsan noo bilowmatay ayaan jilla ibraahim sab tv magaalada qardho